waxa rasuulku sheegay xadiidka 12aad in saddex qolo aanay u soo dhawaanin malaa'igtu aqalka uu joogana aanay soo gelin waxaa ka mid ah qofka ay aqalka ku haysta iyo qofka janaaba ku seexda innagu masalada aad uma baraarugsanin qofku isagoo reerkiisii la kulmay ama isku junuubay ayuu iska jiifsanayaa hadhow dambuu iska maydhanayaa sax ma aha waa inaad weysaysataa oo iska fudaydisaa janaabada sida nebigu samayn jiray sallallahu calayhi wasallam haddii aad qubayska iyo maydha aad dib dhiganayso waa inaad iska fudaydisaa marka qof guri janaabo qaba uu joogo ma soo galo malaa'igtu ma soo gasho guriga ay lagu xanaanaystana aydii shareecadu ogolaatay sidii kii beerta sidii kii xoolaha lagu raacayay sidii kii lagu ugaadhsanayay waxa aan ahayn imaam maalik baa wuxuu ku daraa kullaabu lboolisiya kuwa xuduudaha ilaaliya ee dunuub dembiyada baadhana imaam maalik